السلام عليكم صاحبي الكسو دواد قيبتي ودن بيسي يتحانيهني الروابي سكول وحيني انو مريسي ايضا نوافس قول لغري قبليه اي حفالتم جرين مريم اياداها كقاديسو ان ايضا اي كدن بيسي النواف لغي قولك قبلها اي حفالتمان وحيني ربطا ان ايشو قوهي سعيقا دنك كالانا نواف كمفرح سنقو انكاس صوبتو مركي ورب لو مشيين قرشاهاس كدب ايضا مريم اي كدو دا ارنتان درتيدا مريم وحي امو قطا غف آميسن إن قبلها ساحيبادي أي ديار ويهين إني وحول بو سمين كران قرشوهو دا لكن سنواف أي سياسي كدون وشيغيسو كدي بن أيدو حناصن أي قول كدي إسكا دي وحينا لكل ميسا لبدي قبلوض أي شرطة أها كدي بحوغا إسكور كورا إسكو بلاوين وحينا مركي دنب أي قوان سدين إني دنهو دا كالرادا إنت سفر كان لغو قد جيرو إنتا إسكا دي بنا أردادي مركي ديغان في عان أي هلين لماان قبليها يوحي سؤالين بركيد دباش سيو عياران قار كلو أي كميدا هان وحي عياران كبد فوليغا halka qaar yarna ay ku dabaalanay barkada dhaxdeeda kadib ayadoo joogay barkadii Lian wixii go'aansanay su'aada meel gees ahayd si halkaas kaliya waqti ugu soo qaadato kadibna wixii arkaysa in Nawaf ay soo kale ayadna meeshi joogto kadib si lama filaan ah Nawaf waxa uu soo dhawaanay in oday aha kadibna wixii u taabsiyaan haboonayn Nawaf waxa isku dayay inay gadaal isaga reexdo laakiin soo odagii oo ah mid daarsan ayaa diiday inuu gadaal u laabto intaas kadibna Lian ay wixii arkaysa Nawaf oo dhibaato ku jirto kadibna waxay isla markii u soo gurmaneysaa ayada hatta waxay hubineysaa in Nawaf ay dib soo gaartay in kale waxayna markii wacday Musabir si xaaladan u ogaato intaas kadibna Nawaf ayaa waxay bilaawaysaa inay xaqiiqsato in Lian isan u xumeyn sidii ay ka aaminsaneyd muuqaalkan xigana waxaan ku arki karnaa Lian Irani oo ku soo laabanaya qolkooda waxayna arkayeen Nawaf oo kaliya qolka joogto tani waxay isku deesinay aflagaad uu geysato sidii ka dhaxeen jirto oo kale laakiin samarkan Lian ayaa ka celinaysay Lian waxay si fiican ugu dhirsaneyd in Nawaf isan ku faraxsanayn qorshihii Maryan kadib ayadu cashada la joogana waxay u sheegaysaa asxaabta inaysan doonaynin inay mar dambe qorshahaas si qayb ahaanayso Maryan ma halkii ku dhagay waxayna ku eedeynaysaa gabdhii ay xifaaltama inay sixreen Nawaf taas beddelkeedana Nawaf ayaa ku deesinaysan ilmo markii loo baahday iska adeegsanaa aysan ahayn waxay sheegtay inay ogtahay in arrintii gabdhaha ay ku sameynayeen Maryan ay ahayd wax qaldan laakiin haddii aan anaga sidaas ogol ku sameyno wax faa'iido ma soo kordhinaysaa ayuu ku dhahaysaa kadib waxa uu sheegaysaa inay rabteen in la hadashaan Iraniya si uu beddelan dhaqankooda sidoo kalena arrinta loo xaliyo qaab macquul ah Maryan ayaa ku qosay fikirkaas fulinimada ka muuqato waxayna ka saartay kooxdii ay saaxiibada ahaayeen waxayna ballan qaadeen ayuu kaligooda arrinta meel ugu soo hari doonaan dhowr saacadood kadibna Lian Irani waxay ku faraxsanaayeen inay diyaar u yihiin inay aadaan kalaabka laakiin si qofalba wax ka yaab yahay waxay ahayd Lian ayaa waxay ka codsanaysaa Nawaf inay u dhumashada kalaabka ay kula soo biirto markii hore aad ay uga sheekaysanayd laakiin kadib way ogolaatay inay u raaceyso Madonisa in lagu sameeyo design ama naqshad qurux badan mise Madonisa logo ama stand ku gaar ah hadaba ku soo dhow yahay designis oo ka haa kaptiri doona designada sida logo design, social media designis, cover design iyo dhammaan wixii la xiriira qurxinta iyo naqshadeynta designada noocyadooda kala duwan oo aad ku helayso qiime macquul ah hadda waxay faahfaahina kala xiriirta nambarada shaashada kaaga muuqda kadib Rani markay ku qeylisay sababta ay gabadhan uga dabooddo Lian ay isla markii uu sheegay dhacdadii biyaha ee lagu furxumeen reba Nawaf waxaa intaas ka sii daran haddii Nawaf ay imaato kalaabka markaasna macallimiinta ma u sheegays oo rufiyaan meedada waa laga badbaadi doonaa intaas kadibna Miss Abira ayaa u maatsi oo weeso in qof walba qolkiisa ku jiro ayadana habeen walba siyaasiin min jirtay kadib Lian iyo kooxdii ay u soo labisay u tagaan kalaabka laakiinse waxay iska dhigay inay seexdeen waxayna indhaha ku soo xirtay Mareysi aan loo qabanin isla markii macallimadii baxdayna waqti badan iska maysan luminin waxayna u jeesay dhanka kalaabka inkastoo gabdhahan ay da'dooda yareed haddana waxaa u suurtagashay inay gudaha u galaan kalaabka sababtoo ah Lian saaxiibkeeda oo meeshii waaweyn ka ahaa ayaa damiintay kadib Lian Irani wixii la baashaalay saaxiibadooda halka Nawafna ay kageed meel iska fariisatay aan ku soo laabana dalxiiskii Maryan waxay hirgelinaysaa in qorsheedu ku dhaqaaqo si ka duwan sidii ay rajaynaysa Nawaf diinana waxay rabtaa in markii hore si tartiib ah u sheegta Nawaf laakiin samar iyo majac dadka qalqaloo cabadan waxaa intaas ka sii daran waxaa laga yaabaa in caawaysan gabdhaha imaanin sidaa dadtina waxay samarkii Musabir u sheegaysaa in gabdhaha ay maqan yihiin weliba xataa Nawaf uu ku jirto ma aysan naxeynin diina waxay u soo baxayna sababta Nawaf kadibna waxay arkay inay maqan tahay intaas kadibna waxay si toos markaan u xaqiiqsatay inay ku biirto gabdhii ay xifaaltamaayeen laakiinse waxay ka shireynaysaa in Musabir cudur u weydiinaysay dhanka kalena tani saaxiibkeed Axmed ayaa wuxuu isku dayay inuu soo dhawaado Nawaf ayadana markii uu sheegtay inuu qiyaanay saaxiibteeda ninkii ayaa ka baryay inay cawada bis u codeyso
راني مركي دنكي لو فيرينا وحي اولا موغطا ان احمد اسكتا تابسنا اي نواف كدين مسلا مركي بوحي سوا ايسا نواف دنكي ذا وحي نكالا تورتا ايدا احمد سيسي اساقن وحي وكدويا ان لقبتو اسلا مركي بوحي اسكتا ينو لبنيها او ناكتا ميل وكقل اولا اسيني هاي كدين راني او حناصن اي اوكا امرت النواف اني سيدك دك ماشي وقب بحضو نواف وحي دريم ايسا ان لبهد دلي وحي نكمل ونس وحي سن ايدا خلد كيدا لهين كدين بوحي اسو عرت مسخش سي وقفقاتك وحدو ذا لنكا كالقابتي دلحيسكا وحان رقنا مريان ايدين او صواعي دور جير لكن سوعتان كو حسيتوس ودعا يفوس ميلكا ميس ابيري معلمة جيمكا يوصو بحسي او راديان قبلها مقن مريم نوليوحي كو ايدين اسا النواف اني تادخون ادو حن مادام اي كتكتي وحي ادو ويا بشدينا صوبتا مريان تيو راديا اقالنا النواف او حالات ادو كجرتو ويلم رغول نهيد سيدو كلا دي نواف لقبتنا وبال وحالا قبرنتون تا اسكولكا لكن سا مريم وليك ميسان قومين نقو ان كيدا الا وقت حاضر كاننا مس أبير أيسو قارت كلابكي وحي نوها جبت وارديه ينو وقلت إني قدها سوقشو إسلا وقت قاسنا نواف إليانا وحي كل ما ينقل كألابت الوداقو نواف وحي أركي ساقرار إيسو ترتدينا وحي نوغاني سأني مس أبير إيرادين إيسا أيغا إسلا مركي بنانك إيسو عريسي وغي سيان رانيا لكن سمس أبير أيا أركتي أحمد وحو دريما إني دم يكون قون كرتو إنو قبل يرير وكلابك كيني ثاني ينا وحي حقيق سلبك ونكاس كجرو كدي مركي وكعري isla markiina ayadiina waa la qabtay kadib macallimadii markay weydiisay asxaabteeda kale ee maqan waxay qarnaysaa liyan in nawaaf labadoodaba waxaan u sheegaysaa inay kaliya ay imaatay kalaabka kadib ayuu goobtii talxiiska imaaday liyan iyo nawaaf ay mar badnac u ordaysay u raadiyan raaniya si aad dadin qulkoodii waqti hore ma aysan sii tagin ugu dambeyntiina taani oo kaliya ay dambiga uun loo saariyay intaas kadib maalintii ugu horeysay iskuulka markii safarkii laga soo laabtay kadib taani ay iskuulkii maatay ayadoo ku yaalina bar wajigeeda ka muuqday waxayna cadeyn u tahay in aabaheedii cabtooyga uu ku garaac wixii ay sameys dirteeda nasiib wanaagsi iskuulkeedii kiiskeedii wax weyn kama uusan sii dhigin xataa nawaaf iidiin ayaa la murugoonaa dhibaatada ay gabadha gashay laakiin sa maryam way ka duwaneed waxay aad ugu faraxsanayd wixii ay sameysay waxayna markaan diyaar u tahay weerarkeedii ugu dambeeyay sidoo kale lama aysan hadlin diina ilaa ay safarkii waqti xaadirkaana ma jiro qof hor istaagi doon waxay damacsan tahay kadib ayadoo jikada la joogo liyan wixii ka caawinay saaxiibtii inay meega mu mariso si ay u qaras dhaawacyadii wajiga uga yaalay xataa iyadoo liyan aan u ciqaabin dambiga ay sidoo jirka u sameeyeen ma aysan dareensiin in raani ay kaligeed tahay sidoo kale liyan wixii og tahay in haddii haziim uu ogaan lahaa ficilka ay sameysay wuxuu ku dhufan lahaa jug ka darmid raani loo geystay qamiistii xigtayna liyan wixii qorsheynaysa inay fasalka u goyso si ay mar kale ula kun saaxiibkeeda lays marar badan oo hore ay iskuulka dartiisa u gambisay waxayna ku kalsoontahay in wax walba ay si fiican ku socod doonaan si kastaba ha ahaatee iyadoo maalmahan kooxda ay dhibaato badan ku socotay raani ay aad uga shakisaneyd sidoo kalena waxay rabtaa in liya markay aad isaga taxadirto maadaama iyada bis dhiman tahay kadib ayagoo arrintaa ka wada sheekaysanayo marin ayaa ku jirta musqushii ku dhegganeyd waxayna si fiican u dhegaysanaysaa hadalkooda kadib iyadoo la joogo xilligii qadada nawaaf ay aad ugu mahadcelinaysa raaniya maadaama ay badbaadisay habeenkii safarka raani ay sidoo kale kraalni gelinaysay in ayada ay banaan ku soo saartay weli markaas axmed ayaa khaladka iska lahaa kadib labadoodii waxay u fariisteen qado arrintaasna waxay aad ugu sii xanaajinaysaa maryan habeenkaasna waxay internet ka raadinaysaa macluumaadka leenay saaxiibkeeda si ay ugu dirto asaga kadib ayadoo la joogo gurigii leen walaalkeed kir ayaa qolkeedii soo galaayo ayadoona markaas taleefankeeda kala hadlay saaxiibkeeda lays kadibna si dhaqsala ayay taleefankii ku jartay taasoo ka dhigtay in walaalkeeda uu ka shakiyo kadibna wuxuu fiiriyey taleefankeeda laakiinse nasiib wanaag liyan ayaa mar hore nambarka saaxiibkeed waxay ku seefgalaysa raaniya magaceeda kadib liyan ay u dacweynaysa aabaheeda maadaama cunug walba uu rabo inuu sirteeda ogaado laakiinse odaygii xataa wuxuu taageerayay in wiilashiisa ay ku saxayn in liyan noloshaeda ay ka warqabaan subaxii xigayna waxay ka soo cararta baskii waxayna su-aad saaxiibkeeda baabuurkiisa aan ku soo laaban iskuulkii waxaa ka socotay xaflad abaalmarin lagu doonsiinaya maamulaha shaqadeedii wanaagsaneed ee iskuulka u qabatay darteeda kadib mis abira waxay ogaanaysaa in liyan ay maqan tahay waxayna ka shakisa inay bas ka cararta mar kale laakiinse markay arrinta u sheegtay naagtii maamulaha ahayd hadalkeedii odhan waa la iska indha tiray sidii caadada ahaydba maamulaha marata inay buuq kale isku furto kahor intaan laga sharfin guddiga waxbarashada dhexdooda dhanka kalena liyan iyo leith waxay imaadeen gurigii leith kadibna waxay gudaha u sii galeen gurigiisa sidaa darteedna waxay rabeen halkaas iga raaxaystaan waqtigooda ayadoo aysan jirin cid kale oo ay ka walwalaan intaysan gudaha sii gelinna waxay u sheegaysaa inay keliya wada sheekaysanayaan sidoo kalena aysan sameynayn wax kale leith oo ahaa nin rab inuu jawi degan dareemo ayaa diyaar u ahaa inay aadaan meel walba oo ay rabto liyanna waxay markaas ku faraxday inay maalintaas gurigiisa iska joogto kadib ayadoo iskuulkii la joogo
maamulaha ayaa ku mashquulsan amni sharafadkii lagu doonsiinayay mis abirna wixii aad u xanaaqsanayd xaqiiqda ah inay ula qadsidii qof daciifa oo kale waxay noo ogolaatay inay wax walba iska sameysato kadib si 10 milyan ugu dhigto waxay soo jibisay xafiiskii waxayna waciyaan aabaheeda ayadoo u sheegay in gabadhiisa ay maqan tahay waxay soo kale u sheegtay in arintan aysan ahayn markii ugu horeysay Elian ay ka dhumatay iskuulka qoyskii oran ayaa isla markii waxay ma iskuulka si ay gabadhoodu arkaan sidoo kale ay ula hadlaan maamulaha dhanka kalena Renia waxay fiirfiirinay sawiradii taleefankeedu ugu jiray kadib waxay arkaysaa sawirka Elian Irani iyo saaxiibada habeenkii xafladda markii sawirkii Ezium soo dhahdana waxay arkaysaa Diina oo gadaal ka muuqato siyaadadtina waxay xaqiiqsatay in Diina ay kooxda ay yihiin kuwii soo ligay sawirkii Ruqya ayadoo aan xijaab wadinin kadib waxay celisay Diina iyo Nawaab ayagoo u socday xafladii almarinta waxayna weydiiyey sababta ay waxaas oo dhan u sameeyeen Nawaab ayaa si tidi u raali gelisay laakiinse waxay u sheegtay inaysan haddeen waqti badan ugu hadlaan wax la soo dhaafay kadib gabdhiya waxay u sheegeen Rania in Maryan ay waqti xaadirkan qorsheynaysay inay dhibaato ku yeer ka daran ay gelisaliyaan Rania isla markiiba isku naxday maadaama ay ogtahay sida xasiim u yahay nin adag dhanka kalena Elian ay waqti qurux badan la qaadinay saaxiibkeeda markeedii ugu horeysayna maysan ka baqanayn qof inuu ogaan doono ayaga waxayna markaa isaga raaxaysanayeen waqtigooda aan ku soo laabanay iskuulkii Nawaab waxay u sheegay Rania in wax walba ay soo sameeyeen diyaar u yihiin inay iska ilaawaan waxayna ka raali gelinaysaa wixii ay ka sameysay Rania waxay sheegtay inay iska ilaawi doonto wixii hore waa haddii ay hadda badbaadiyaan saaxiibteeda Elian kadib waxay u soo cararay si ay ugu badbaadiyaan Maryan laakiinse waxay arkay in Elian aabaheeda iyo Hazim ay mar hore imaadeen iskuulkii kadib waxay la kulmaan Miss Abir waxayna weydiinayaan inuu sharaxo wax kasta oo ay ogtahay ayadana fursadii ay ka faa'iideysatay waxayna sheegtay in naagta maamulaha ay muuqato qof aad u xun taasoo aan dan ka lahayn badbaadada ardayda Hazim markii uu ogaaday walaashiisa inay saaxiib leedahay aad ay u xanaaqay Hazim oo dabeecadii ay kulanta ayaa wuxuu isku dayay inuu soo helo ninkaas kadibna Maryan waxay u soo qortay meeshii ay joogeen adreskooda waxayna u soo dirtay Hazim si ay u bisin Elian la qabtay Rania Diina iyo Nawaaf ayaa celinaya ayada waxayna ka baryayaan inay dib ugu fiirto go'aankeeda Rania oo markii hore iskibrin jirtay ayaa markan raali gelinaysay waxayna ogolaatinaysaa mar dambe qof dambe dhibaateynin waa haddii Maryan markan iska cafisa saaxiibteeda si kastaba ha ahaatee Maryan maysan dhageysan warkooda waxayna dirtay xogtii goobta kadib Hasim ayaa dhiiggii ku karay markaana ma jiro qof celin kara asaga isla markii uu fariintii Maryan helayna wuxuu su'aal halkii ay joogeen Elian ayaa jawi isaga jirtay ayadoona saay isugu soo dhawaayeen saaxiibkeeda waxayna isla daawanayeen filim macaan kadib ninka ay jacaylkiisa u sheeganayay markii ugu horeysay wax walbana si fiican ay u socdeen ilaa Salim filan uu qof albaabka ugu soo garaacay Elian ayaa aqoonsatay codkii walaalkeeda aad ay inuu argagaxaysaa waxayna ogtahay inuusan qofna ka badbaadin karin Hasim xanaaqiisa banaankana Hazim wuxuu arkay dharkii Elian kuwaasoo banaankiyaal si ay u qalalaan wuxuu u qaatay inay la seexato saaxiibkeeda kadibna xanaaqiisii ayaa si laba jibaarmay ayadoo iskuulka la joogana Elian aabaheed ayuu wuxuu wajahay maamulihii kadibna wuxuu almarinteedii ku tuuray dhulka kadib wuxuu u ballan qaaday inuu burburin doono ayadii iskuulkeeda oo dhan kahor intuusan meeshii ka tegin qof walba yaab ayaa ka soo haray sababtoo ninku wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo wixii uu sheegay isla markii uu baxayna maamulihii ayaa si niyad jab u fiirinays Miss Abir waxayna weydiinaysaa inay arrinta ku faraxsan tahay Maryam markii dhacdadan aragtay gudaha ay ku qoslaysay waxayna ku faraxsan in qorsheeda uu si fiican u shaqeeyay dhanka kalena Hazim ayaa ugu dambeyntii wuxuu jabiyey albaabkii wuxuuna weerareed Elian waxuu ma samayn karto laakiinse waxay ka baryayeen inuu iska cafiyo kadib xoogaa ayuu isdejiyey wuxuuna markaa la soo bax bistooladiisii asagoona ku soo aadiyey ayada Elian ayaa aad u ooyneysay waxayna ka baryayeen inuusan nolosha dhaafinin laakiinse muusan dhageysanayn warkeeda ugu dambeyntiina waxay xirteen dhaheeda ayadoona aqbashay inay dhimato dhanka kale maamulihii ayaa joogta xafiiskeeda waxayna ka fikiray dhacdooyinkii ugu dambeeyay kadib sawir miiskiisana ayaa wuxuu daaha ka qaadiyaa in Elian saaxiibkeeda la sii saxda u yahay wiilkeeda muuqaalkan ugu dambeyn waxaan ku aragnaa Maryan oo ku faraxsan inay dhexmarayso wadooyinka waxayna arkay Rania oo ooynayso laakiin samaysan u istaagin si ay u hubiso ayada taxanihii argoosii ku salaysnaan halkaas ayuu ku soo dhamaanayaa adigana muuqaalka waa inaad laag saartaa.